بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوضيال كسو دواد ورقا عالم كي تي بيغا صومالي كيبل وإذن كي مانا يسوديا تي بيغا مغالا دا نيروبي خوضا بدا ورقا ناوغو دور كرون وحا كميدا رزل وزارة صوماليا يا وحا ودا فري قرشاها مدينتا يددجنتا أمنيغا عاصمة دا بلدان يا وحا كادا سيدا قالا دي مانتا كدا عيديغان كتوغ رقا يدان وكو ايدي سي مسوليا دا قالا دا سيني كدن بيان صومالي لان حكومة Soomaaliland waxay ka hadashay dagaalada deegaanka ee ku qara qeyb gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uud Faisal Cali Waraabana waxa uu ku eedeeyay dagaalada ka soconaya deegaanka Tugaraq inuu dabada ka riixay madaxweynaha Soomaaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay bilowday maxkamadeynta ragii ee ka dambeeyay weerarkii ka dhacay hotel Laas Hablood laba ee magaalada Muqdisho. maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay dhibaatada fatahaadda wabiga Shabeelle oo hagaysay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba balse aan ka horeysiyo qadar yar oo xayaysiisa.